مدحوينا حلك كسي دقيقية سومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو وقلبتا ورقرا لسو ساري يا وحاوكا عدليا ريما لحريرا دورو شو ينكي سدحية تبانكي نوفين بركة قبصومي سومالي لان أريمها أمانكا إيو سيدوك لي أريمك لي مدحوينا سيلانيو وحاوا ماني قابكي دورو شدوا يو قبصون تي وحانا وشيغي إنا يحايد مدين دها عالم كسو جيدة تي سيدوك لي مدحوينا سيلانيو وحاوا ماني انتي ولا لها دورو شو ينكو أي سعدين سيدي حسبية ذا قرنكا إيا تاجريا شودبا أي أردغمين uguna soo bixin ololaha doorashada madaxtinimo waxana uu ku baaqay madaxweyne Silaanyo in la ilaaliyo amaanka xasiloonida iyo wada jirka Soomaaliland ay ku soo nabad yaana maashay intii ay jirtay sidoo kale madaxweyne Silaanyo waxa uu hambalyo u jeediyay xubnaha gudiga doorashooyinka qaranka iyo hawlwadeenadooda sidii ay ugu teen xilka iyo waajibaadkii saarnaa waxana uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan eex amaba gudoon jilicsan madaxweyne Silaanyo waxa uu shacabweynaha Soomaaliland ku hambalyeeyay sidii ay gacanta buuxda u siiyeen ciidamada amaanka qaranku sidii ay u damin lahaayeen shaqooyin maalintii shalay ahayd ka bilaabmay magaalooyin ka mid ah gobollada Soomaaliland sidoo kale madaxweyne Silaanyo waxa uu amaanay ciidamada qaranka Soomaaliland oo ku tilmaamay geesiyaal sidii la rabay u gutay waajibaadkii ka saarnaa qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Soomaaliland dhanka kale madaxweynaha xilka ka sii degay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray ehelada laba qof oo rayida oo ku geeriyooday rabshadihii shalay dhacay madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay inay reeban tahay in xusbi uu ku dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo inta ka horeysa inta gudida doorashooyinka Soomaaliland ay soo saarayaan natiijada rasmiga ah waxaana uu sidoo kale ka digay in taageerayaasha xisbiyadu ay sameeyeen dabaaldegyo amaba mudaharaadyo koor inta natiijadaasi aan lagu dhawaaqin waxaana madaxweyne Silaanyo laamaha amaanka uu faray in cid kasta oo sameysa arrimahaasi la reebay loo baahan yahay in la horkeeno garsoorka iyo cadaaladda waxaana uu musharrixiinta xisbiyada ugu baaqay inay xakameeyaan carada iyo cadiifada taageerayaashooda dhinaca kale madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay in musharrixiintu ay u diyaar garoobaan guul iyo guuldaraba sagal beldeeq Home Cable TV. Hargeysa.